السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا يلكو سودا وذا easy making with AJ ما أنت إن شاء الله وحنا نعوضا وحنا الكيالة ذو جيدان وكنا السوق بضاء وكنا السوق علينا وانشيدي مركبورو علينا تاسوها هل كنا نكون شيدي واتنا وبهشن وحالي هذا مقعي ذا السوق ها وتاس وحالي هذا سينا Alexandria marka waxa wayeen waa caleenta loo yaqaan in salabuko ha mise salamuko iyo salabuko mid ahayd magaranay raaliga ahada mid waa digirta green ka laakiin midna waa ayada so I think waa salabuko baa loo yaqaan en marka waxaan sameeyay bahashina aad iyo aad baa u fiican tahay ayadoo caleena buug waxaan ka akhristay islaamika oo buugaagta the prophet's medicine buug la dhahan haystaan ka akhristay een marka gabadh baa waxay ku tiri een nabiga sallallahu alayhi wasallam waxay ku tiri een caloosha waxa lagu bixiyo waxan ku bixiya geed magaciisa hadda ma xasuusta geedka wuxuu geedkaas uu caloosha u dir uu ku culisay uu daran yahay waxaad isticmaashaa sina sina marka waxa waayeen waa geed aad iyo aad u fiican waa caleen ka baxda wadanka North Africa I think Egypt inay tahay een I didn't know ayaan dhawayd waxa ogaaday daawooyinka lagu colon cancerka dadka marka laga baarayo ee cancerka xiidmaha gal marka la baarayo daawooyinka oo dadka la siiyo cabaan oo guriga loo soo diray ka mid tahay ama iyadoo capsule ama iyadoo oo biyo la furo abaaya lagu shubaa laakiin inagu wadankeena salabukan u naqaanay een siinana waxaan ku bartay een wadankan wadankii Soomaaliya kuma arag marka waan soo qaatay waan cabay waxa weeyaan waa amazing anuu the last time calooshayd matalan oo la bixiyo anoo yarba hooyo waxay siisay bahal la yiraahdo philips iyo maqa waxaydo cad sakaraad baa noqday arrimaha maryahayga xataa waan ka cararay laakiin anoo cuqtada xun ka qabo oo ku jirada haddii la yiraahdo biyo cad baa isku bixinaysa biyo cad waa dadka bixiya waa fuuli jiray kas xanuunka iga soo maray laakiin tan markaan cabay ana waxa anything islaamikali ka hadla aada u jeclahay waan soo qaatay markaan soo qaatay waa cabay waan kariyay sidaan u kariyay waxaan u kariyay waxaan ka dhigay waan shiiday caleentana ahayd marka waxaan weeyeen waan shiiday markaan shiiday ayaan waxaan sameeyay koox halkana ku shubtaa ma karkariyo anigu dabka ma saara dadku way karkariyaan laakiin may halkana ku shubtaa waxa la karkariyaa anigu way believe inay waxyaabaha oo khafiifka ay ka tagaan waxa damcada marka halkana ku shubtaa sidaad u jeedaanba inta markay joogsato biyo way karkarayaan dabka soo qaaday ayaan waxaan sameeyaa samaartii already wuu isbedel shi waxay isbedelay kalarkiisii ur yaro waxay leedahay cillaan mooto wad yaro wareereysa markay buurto laakiin markaad baratid waa okay marka maxaan sameeyaa kaloo ku dara halka sidaad u jeedaanba waa raqay raqaygu aad iyo aad buu fiican yahay calooshi isaguna bixiyaa oo ka saaraa wasakhda marka isagaan soo qaadaa waan ku caawiyaa waan ku daraa waxaan kaloo ku daraa laba qaado oo ah honey ama malab ah ayaan ku daraa marka buugga waxa ku qornayd wuxuu yidhi nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad siina iyo isku darsatid malab oo aad cabtid waa good for you siina cudurro badan bay aad iyo aad u ilaalisaa way fiican tahay marka iyada cab oo isku shub caaishu ku yidhi radi allahu anhu marka waxa weeyaan aniga marba hadiiba ka hadashayba diintii bas waayo waa soo qaatay waa cabay sidaanan marka isku sameynay waad cabaysaa intaa marka isku dartay waa maxay waa raqaygii oo yara fariis qastay iyo maarta intaa in la eeg bad goosanaysa biyaad ku radinaysaa waa caleenta inaad shiidataa ku fiican ha karkarinin sidan oo kale dhe markaad sidan oo kale u samaysid ayaad waxaad samaynaysaa daboolkiisaad dabool yar baad saa u saaraysaa waad huurinaysaa waxaad u kaadinaysaa ilaa intii ah 20 daqiiqo marka ka yara qabowdo usually badanaana waxaad ogaataan waxa aad iyo aad u fiican inaad cabtaan waxa caloosha aad ku bixinaysaan habeenkii markaad seexanaysaan ay sababta habeenkii markaad seexanaysaan jiifsataan calooshiini wixii baa jirkii ka shaqaynayo oo mindhicirradiiyo wixii oo lazy noqonayo seexanayay oo isusuuxinayay ayay wixii intay ka shaqaysiyaan baa cirkaa la iskula dhigaya subaxii waxaad soo kacaysaa adigoo 4 o'clock meelahaas aniga nabar yar baa ay qabtaa daawooyin kale marka aniga sakraad aan ku noqday remember philips ka best ayaan ku noqday laakiin tan intaad abtido shubantada basketball soo ciyaare because effective weyn ba male yacni naxlin weyna wax ku yeelayo dhiba male
نمركاسا وكو قبان يا صبحي اديغو هردا رورتو هوري واتسو بود مسقوش تقل ما انت دوا شمي قف بس سيب قف علوش سكون نقط هذا على الخفيف فلا هذا هاي هذا على ولا هذا هاي مركا باشن وحي سميسا داو عادينا واي من دعرادا اي وحي سميسا بكتيريا ذا في عن اي كوتشرتا ولبا ان ان حد من دعرادا واوين اي اي وسخد او رصدا اي وحي سميسا وي دقدقات سا نمركا قبان اي حنون كاس وفي عين هاي وي متشيرة وحاسة كعية من دعرادا بانتين نقضان ان confused بكعية وريران marka ka caan wasakhdi oo dhan ayaa soo xaqmaysa bakteeriyada fiican ay ku jirto xulalna bakteeriya xun iyo bakteeriya fiican ta fiican ayay caawisaa oo xoog u yeeshaa ta xun albaabka soo saarta matal haday bahala caloosha ku jiraan oo kale bahala yar ee parasites kala dhaho ayadana way soo saarta waxa laala wixii qashinay inuu u garanayn inuu yahay good bakteeriyada bakteeriyada fiican uusan u garanayn inuu u garanayn inuu tahay bakteeriyada xun banaanka u soo tuuraya ما نكون نغنيس الفتيق يعني دال يوم مدري مش سد وحياة بواد شو مين واد شو بي عن تذا ما كوسوس أي سد واد عن وحلا روحك صهر مرة بوف واد شو مين واد وادي مجال هذا تكسر لكنها آذينا sorry إرجع وأكو خلدنا المجال هذا هآذينا هاي صوت تأفكار وحي قلابة وحوي واد شو ما يسا مال ديرو فك هآذ ده آذين ضد مال مسكولة كجل كرت آذ مالك هو رسانه وحنا الله اسكتشو مثل jimcada oo kala cab maalinka saturday oo kala guriga iska joog insha Allah marka waxa kaliina noqonay wiiga adiga dhan waxa dahab amala korkaagu dhalaalaya bil walba hadal hal mar ka cabsada ma life chair bahashaas de waxa weeyaan xanuunadu sida kugu dhacayaan way yarta ay sababto xanuunadu dhan waxay ka yimaadaan caloosha wasakhda ay urursato een mindhicirada urursadaan ba xanuunadu dhan keenay marka dabad mindhicirada dhaqday oo nadiif ka dhigto wasakhdi ka turta xanuun ba waxa weeyaan dawadki ilaahay mooyay ismay saarkaysan marka baasha la isku ogaado waxa leedahay waa sina i don't know af sina balida hada wadankeena sala buka balida hada waa laga heela wadamadana wata waa sina sina leaves dhaqtaradan waa weyn aad arkaysaan oo dhanbaashana isticmaalaan marka isku soo ogaada inaga quraanka waxa yaani waxaan loo nagu sheegay diinteeni marka insha Allah bismillah kariim sida u cabbo waxaad sameeyneysa raqiiga yar qaso laba qaad oo malaba ma hal qaad marba intaad jeceshahay halkan ku radi waa kan way isla radaysa ee waxaad sameeyneysa marka isla rada ee isla fadhida ilaa 20 daqiiqo marka seexanaysid dalq si sarta tag waxa weeyaan waa marku bariyo shaqo culus aan qabanay marka insha Allah biid millaah kariim isku soo ogaada bahasha ee iskuna bixiya calooshiinana bixiya dhibaato caloosha ka timaada taa insha Allah ii subscribe gareeya video iyo kalana waan noo sawada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh